in wada salaamay. Waxaan u soo istaagay arrimo saddex meelood u kala qaybsan. Tii ahayd muxuu ahaa qodobka madaxweynaha. Waxaa haddaanan aanan ka gudbin ii muuqata madaxweynaha laga hadlayo ma madaxweynaha 2900 wixii ka dambeeya xuquuqdooda mise waa kuwii ka horeeyey oo Cabdulaahi Yuusuf ay ka soo bilaabato. Ilaa xaaji waa ku siiyey qaybtaada anna aan dhammaysto. Aadan cadde madaxweynaheenna ugu horeeyey ee Soomaaliya oo ahaa maya haye taariikhda 30 sanaan rabaa inaan waxaan rabaa inaan ka hadlo madaxweynayaasha laga hadlayo ma wixii hadda ka dambeeya mise burburka intuu dhacay madaxweynayaashii ka dambeeyey waayo. Haddii ay taas ay tahay wax macquula waaye siduu sheegay walaalkeen, adduunyada waxa waaye dadkooda way sharaftaa xilalka markay u dhiibto, ama madaxweynaha ahaado ama ra-iisul wasaaraha ahaado ama muxuu ahaa xildhibaanaha ahaadaan, way sharaftaa. Waxa waaye waxay siisaa wixii xuquuqdooda ay lahayd. Su-aasha maanta aan qabno oo aan ku raacsanahay senatarra qaarkood waxa waaye Soomaaliya wax la iska qorqortay waxba ma tarayso haddaanan deydkii lagu dhigin. Sharcigan sharci aad iyo aad muhiim u ah waaye, sharci aad iyo aad u qurux badan waaye, laakiin muraayadda aan isku fiirino sharcigan inta sharci Soomaali lahaan karto 5 sano soo socoto ma tahay. Waxaan uga jeeday madaxweynayaashii hore marka aan leeyahay, waxaan xasuustaa ama hadder dhibaatadeeda taagan tahay oo saaxiibaday ay ka mid yihiin xildhibaanadii 7-aad, kuwii 8-aad iyo kuwii 9-aad inayan qaadan jirin lacag, in loogu daray in la siiyo sano horeeta lacagtoodii oo golaha shacabka ka mid ahaa, guruubyo aada u fara badan oo waddankan u soo dhintay kana shaqeeyay ay ku jiraan. Marka ayaga xuquuqdoodii xaggee lagu daray? Bajetka waa lagu daray in la siiyo, ilaa iyo haddana waa la meermeeriyaa. Wax in la iska qoro Soomaali way aad iyo aad bay u sahlan tahay. Waxa kaloo aan idiin sheegayay ciidamada laga hadlo. Ciidamadii la socday madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ee inta imaaday ee ku dhintay guna waxaa loo qoray 30 dollar. 2 sano dagaalkeeda waxaa socday. Dowlad walbo imaada inay wax aliya wixii doonta ay ka sameyn karto, haddaan qaldanahayna waa la isixi karaa. Kama hadlayna wax kale, 30 dollar aan ka hadlayna. Caruurtii ay ka dhinteen ee ku nool Puntland, 2 sano ayaa dad loo xirxiray, 2 sano ayaa waxaa la waayey xataa 30 dollar meesha la geeyey. Xil markii la dhaho Soomaali inay isku ixtiraanto way fiican tahay, sharcigaaneyto haddii la hool marin lahaana way fiican tahay. Aniga waxay ila tahay waqtigeedii sharcigaaneyta lama joogo. Anigoo xildhibaana haddaan berri ka tago waxaan ka tanaasulayaa siduu walaalkay uu sheegay, baasaboorradana uu soo qaaday mundulahayga bay dhabay inaan ku noqdo iyo kii Puntland. Sheekadu baasaboor ma ahan. Sheekadu waxa waaye anaa sharcigii haya, anaa sharcigii qoranaya, anaa waxaan rabay ku samaysanaya. 99% Soomaali lacagahan meelay ka soo geli doonta ma lahan. Marka waxaan aaminsanahay sharciyada muxuu ahaa laga hadlay ee kuwii dumarka ahaa ee ahaa qoyska iyo xaaska. Xildhibaan nin dumar iyo ragba waa la dhahaa, laakiin waxa meesha ku qoran xaasasku ka dhintay waay. Aniga markaan ka dhinto ninkayga xuquuqda uu yeelanayo maxay tahay? Caruurtaydu xuquuqda ay yeelanaysa maxay tahay? Kuma dhigna muxuu ahaa sawjigooda ama nimankii qabay kuma dhigna. Waxaan ka jawaabayaa oo kaleeto, ma ahan inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Haddii hooyaday aan weydin lahaa inay xuquuq ay ka maqan tahay, waxay idhihi lahayd maanta xuquuq igama maqna. Laakiin ma weydiiyey waayo su-aashu. Annaga inaan makarafoon soo istaagno oo aan u garaabno oo aan dhahno hooyaday xuquuq kama maqna, gabdhihii xuquuq kama maqna, qofka dhahaya yaa waaye waay.
قفك عن حقوق ذا كمقنين واي قفك عن ويدينين واي مركه هديدو مركه لو ويدي اني حقوق اي كمقنت هاي حقوق وا كمقنت هاي سيده شيخت السناتر محو اها نعيمة شرعيه كسابسن حقوق يدا دو مركه وحلو دبدغا يما اهن انان لمرسين كرين هدي وحكا قلدينهين انان لسحي كرين وعبسن منك لغا قبو إلي ديدان إنو شرعيقا سيتو أو يمادو شرعيقي أنيقا أن كحروب لها إيا شرعيقي أنيقا قبدا إذا أنو سمين لها أو قبدا سوماليا إذا أنو سمين لها أنيقا ليكا هادي كارا قف كاليتو أو كهادي كارا مالحان قبر بال لحوغي وحالي يري أيضا إذا بدرها بين بر أسعوتي قبر با حقوق ذي دي أردين ملو دي دي محيك السومين إسايا ليري هويا حقوق ذا ذي اللدودسيي وحاليير حقوق ذا كمقن محاوين ننك ذي اللجوكتا يا ويدي سؤاش حقوق ذا إناي كمقن تهي يا ويدي أنا ننكبحين الموضوع عانيتو شرعيقا وفي عيني لكن شرعيقا حتى هدي لباس قريناي شرعي تمنسانا كهدير لغو لقمكار حولنا الله هيو ما أهان أنك هذلنا كو جيسكا كو اندولياشا aan ka hadalno biyagelinta iyo baahida lacagahan hadaan ka filayno in looga keeno ay shuruudta dibadda laga qaaday inaan anaga madaxweyne siino markuu xilka uu ka tago waxay ila tahay dib aan ugu noqono sharci kasto la keenana gacan inaan u taagno ma aha sharcigaaneeyto xuquuqdeedu ilaalinaya laakin xuquuqdeeda maanta ma taagan tahay waan aniga $2 aan hilib ku gato iyo koosaar ku gato markaan ka tago haduu ilaahay ii qadaro waa heli kara laakiin maanta oo aan ka hadlayno gabdhaha nala jooga ee ka shaqeeya ee kushiinka iyo dadka aqalka ka shaqeeya ee shaqaalaha ah xuquuqdooda ma haystaan anagana inta waxaan ku dhigeynaa madaxweyne iyo raisul wasaare in la cadeeyana waa rabaa madaxweynuhu ka bilaabanaya inuu xuquuqdiisa u helo gurigiisa helo baabuurkiisa helo dhulalkii ay lahaayeen walito lugula doodayo wabillaahi tawfiiq.